ismaqalaya daawasho wanaagsan saaxiibyal subax wanaagsan sabti wanaagsan kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo soomaalida qodobada intiisa badan saaka waxaynu ku eegaynaa hadal xasaasi way jeediyeen hoggaanka midowga musharaxiinta soomaaliya oo ku aadan heshiiska ay la gaareen dowladda federaalk ee soomaaliya kaas oo baajiyay banaanbixii shalay ka dhici lahaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya hogaamiyaasha kale ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo weliba madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo cabdikariin xuseen guuleed oo madaxweyne kasoo noqday galmudug ayaa si adag kaga hadlay heshiiskaasi waxaana ay sheegeen in marka hore uu yahay heshiiskaasi mid lagu danaynayo ummadda soomaaliyeed islamarkaana lagu baajinayo banaanbixii laakiin waxa ay sheegeen in banaanbaxa uusan si rasmi ah u baaqan toban cisho kadibna wadatasha ay la sameynayaan dowladda federaalka ay ku baaqi doonaan inuu ka dhaco magaalada muqdisho banaanbax ka weynkii hore hoggaanka ayaa waxa ay sheegeen in heshiisku uu yahay mid markaasi shacabka soomaaliyeed dan weyn ugu jirto oo lagu adeegayo sidii nabad waarta ay ugu markaasi ugu noolaan lahaayeen shacabka qaxay magaalada muqdisho ayaa dib ugu soo laabanaya kuwaas oo sheegay in ay ku farxeen heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka kumanaan gawaari ku markaasi gaadiidka waaweyn ayaa kusoo laabanaya kuwaas oo sida agabka kala duwan ee guryaha waxaana ay markaasi dadka qoysaska kusoo laabanaya magaalada ay sheegeen inay ku diirsadeen heshiiskii habeen ka hor ay gaareen mucaaradka iyo dowladda federaalka ee ku aadan in banaanbaxa la joojiyo islamarkaana nabad lagu wada noolaado cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in markaa heshiiska uu yahay mid markaasi aada iyo aada ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalana la furay maanta ka bixiyay cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo kana garaabay islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo runtii 19-kii Febraayo sax waaye dhacdo xanuun badanay ahayd oo shacabka soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono wax walbo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay iyo xorriyadda siyaasadeed intaba midna hadda waa bilownay oo waatan mudaaharaadkii iyo qaabka u dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno wasiirka amniga saaxiibkay xundubay waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono arrintaas maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dheg taagayay shirkan intii aanan soo gelin saakay midowga musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolol yihaahdo C6 Plus oo meesha caalamka ka mid a shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalinno shirka runtii waana ka miro dhalinay qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in horaan u soconno ra-iisul wasaarahana maadaama annaga midowga musharaxiinta haddaannahay xukuumadda aan u ogolnahay aan isku raacsannahay mandateedkeeda xilgaarsiinta iyada inay leedahay inuunu horkaco howlaha inta dhiman aan isla wada dhammaystirno si dalkan ay ugu dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay laga raalli yahay xilka iyo meertada siyaasadda soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaa jirtay oo ahaad inay 4 sannaba si nabada ay ku dhacdo marka waxaan u mahad celinayaa intii dadaalka qayb qaadatay waana maasintii masalamaan lagu muujinayo in nabaddu ay tahay mid muhiim ah sidoo kale sheekh shareef sheekh axmed ayaa arrimahaasi ka hadlay salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble madaxweynihii hore madaxweynayaasha galmudug madaxweynihii hore galmudug
xildhibaanada iyo wasiirada dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegaysanaysa waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu murashaxiinta ma iloobin intaas markaan ka gudbo runtii sida mas-uuliyiinta iga horreeya ay sheegeen halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta laakiin sida laydin sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan dad muuqday dad aan muuqan marka marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waqtiga soo socday maxay ahaato kuna soo gebagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen intaas markaan ka gudbo aniga waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo waxaan isku hayna waa dowladnimo dowladnimadana waxaa asaas u ah wadahadal iyo sharci labadaasa asaas u ah waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah marka in dadka soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowga murashaxiinta waxaan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan maxaan ku yidhaahdaa waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynaysa inay bannaanbax nabadeed samayn karaan iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa laisla soo dhoweeyey falilaahi alxamdu ilaah ku mahadsan waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadallada sii socdaan laga midho dhaliyo dadka soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda la aqbalsan yahay hore usii soco karta sharafna u ahaa karta dadka soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas taas ayaana rabna annaga dhinaceenna inaan ka ilaalino meesha nooga aadan uga aadna ilaahay idankiisa dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid a in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas kaasaana rabnaa inuu hore u sii socdo ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xurriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambayn la-aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannaa inay yihiin sharciga oo la hareer maro marka dhammaantiin aan wada ilaalinno sharciga aan wada ilaalinno heshiisyada dadka soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan waa run dalka waxaa ka jira corona waa run waxaa ka jira amni darro laakiin iyaguna excuse uma naqon karaan xurriyaadka in la qaado excuse uma naqon karaa in dadka la caburiyo marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago qof walba meesha ku habboon uu ka istaago qofka maanta jooga biri ma joogo qofka biri jooga biri dambe ma joogo dowladnimadu sidaan ognaho waa wareegto marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay qofka aan jooginna waxa u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo marka aad iyo aad aa umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu weye heshiiskii dowladda federaalka iyo weliba mucaaradkii ku gaareen waxaana uu bogaadiyey heshiiskaasi islamarkaana waxa uu ku booriyey madaxda dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka inay markaasi sii wadaan heshiiska galmudugii hirshabeelle madaxweyneyaashii hore mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan meediyaha dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah bacd asalaam waa alxamdu lilaah farxad
أي نوت هاي أدي أن هاي برشدة بنادر مانتي إسأرق لإسكو أركي هوتيل كديكالة مقالة مقدشو أو أي إسكو أركين مدحدة حكومة دا إيو مدحدة معارضكا تاسو سيدا لغاية دواجيي كومينيكيغي هل كان كسوا بحي لإسكو أفقرتي ماشي أي جوكتي أول إلا سيكسو دوادو وحكوا ماني رجل وزارة سوماليا شيسكا سيو غرودين كاها سيدو كلا معارض كايو وشيدي أمان بوحدة قد هان داود الوركات كلا سيوتين شانل كان وانا جينتا.